dawadayaal barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa waxaanu ka hadli doonaa qodob laga yaabo in uu idin xiise geliyo amaba uu idin cajab geliyo. qodobkaas ayaa wuxuu ku saabsan yahay dad fara badan oo soomaaliyeed oo sunadahan u dambeeyey aaminsan waxa la yidhaahdo sixirka. dadka qaarkii ayaa aaminsan in iyaga la sixray, waxaa qaarkood aaminsan yihiin in ay dad kale sixireen iyagoon haynin wax caddayna. magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa arrimahaasi ay aad ugu soo badanayaan, waana tan keentay in aanu maanta soo hadal qaadno amaba aanu ka hadalno. dadka qaarkood ayaa aaminsan iyagoo ganacsataa in dukaanadoodii kam la odhan waayey iyagoo markaasi ridaha loo xidhay oo la sixray. qaarkood ayaa guriga iibsaday guryihii iyagoon heshiiskii dhammayn, ayay dabeetana waxay soo qoreen in la sixray oo ay arrintaasi dib uga noqdeen. haddaba yaa wax sixiraya? sixirku waa maxay? sidee la sixiraya? maxaase sixirka u badiyey oo qura haweenka? arrimahaas oo dhan ayaa dad farabadan isweydiinayaan. dadka soomaaliyeed ayaa hore u qabay in sixirkaas uu jiray oo dadka qaar la qataaro ama la sixiro, laakiin haatan sixirkii wuxuu isugu ururay barta loo yaqaano snapchatka. aynu weydiino mustafa martin oo garabkayga bidix fadhiya oo arrimahaasi la socday. mustafa, marka hore soo dhawo. aad iyo aad baad u mahadsan tahay cali. horta sixirkaas oo magaalada kusoo badanaya siduu kugu yahay maqalkaas? horta anigu dumar badan baan ku dhex jiraa kawadhe waaye inta waan ka maqlaa guryaad iibisaa marka dumar fulan baa ku yimaada marka iyagoo sixirka waxaa ka hadlay? ha iyagoo sixirkii waxaa kama ayaan dhegaystaa moogta waaye markaa sheekooyinkan ka qoosla waxa wey kelmadan idinma ka dhawaadsay waaye qataar waa lay qataaray bilii ha oo beryahan waa lay dhigayo maba kici karayo dhinacaas o dhan ma qaadi karayo ay qof walba leeyay qof walba leeyay qof wali inta guri ka iibsada dabeetana kula soo hadlay oo kuyidi waa la sixiray hawsha sheekadii ugu yaabka badnayd sixirka horta wuxuuba noqdayba excuse cajiibaba gabadh baa guri rabta inay ka noqoto guriga markaad ka noqonaysa waa inaad excuse keento mo amba bankigiibaa lacagtii diiday amba shaqadii baan u tagay si dabaajigii lagugu socday gabadhina waxay soo taagtay waa sixrana waa lay qataaray qataarkiiba markaa meelaan u maro waaye anigu hore qof maaragtay loo qataaro maana arag markaan xafiiskayga ku noqday ayaan waxaan ogaaday xafiiskayga laftigiisa dadka qataaraaba shaqaalo kaaba waa gaalada idinla joogta waa gaalada idinla joogta gaaladan idin waxbay sixraan waxbay sixraan waay xafiiska markaa waxaa jooga qof la dhoho baara normal inspection activity waay shaqadiisaaba ahba dadka qataaran soo ego waay sababtuna waxa weya guryaha qaar lagu dhintay oo qofkii lahaa uu jacayl badan u qabo bixin kari waayey ayaa jira mararka qaarkood sanqar baa ka baxda markaa qofkaasaan u dirnaa cuudiya markaa qataarku shoo gaaladan waa leedahay inagoo qodhan maaha marka waa ghost guriga waa laga sanqaraya gabadhii excuuskeedu waa gudbinay waxaana waa qataaran tahay lacagta waa loo soo celiyay ok snapchatka maxaa ka socda dee qataarkaasaa ka socdaysna waay maxaa lasu markaa laysku sixraya way qurux badan tahay way lacag badan tahay maxaa hawsha maxay tahay niyo snapchatka horta ani laba case baa iga soo maray laba hablood oo maarata waxoogaa tartan xafiiltan ka dhexeeyo ayaa kale laba qabiil ba ahayn waay midna hawiy ahayd midna daarood ba ahayd waay markaa midba mata kale ay wuxuu qooshtay aniguna isma lahayn baalkan shuu facebookan waa lasusu dhex mariya moogta snapchatkan waxaa lasu wax xidhaya waxaa haddaad furto waxa weye isagana snapchatku sixir buu wataa markaa gabadha ma waxaan ka maqlay anigu maan ogeyn oo gabadhii hablaa ayaa waxay samaysay waxay isoo dirtay fariino anigu tiyada ma furo waa iska baqaayo qof kale ay isoo mariso tii markii aan furay ayaa lay dhiga waay ya waay laakiin waxaad ii sheegtay adigu ceergaabo maxaate miyaa la sirxaabaad ugu lahayd ceergaabo waxaan ku arkay maalmahan ragga lama sixiray dumarun baa sixiran shegadan oo fahmi waay marka shiikh baa dumarda intee leh sida garoonka kubadda cagta oo kale ayaa lasuu keenayaa marba mid baa qaylina soo gariiri saalo oo markaasay leedahay waxaan annagaa sixiray annagaa waxbaanu dilay jiwanbaan ku nahayo saasaanu samaynay waxaas leyin sheekada waa fahmi waay waxaas leyay horta dumarka qura maxaa loo sixiraya ragga yaa waa su-aal ma ogtahay intii aanu joognay magaalada Minneapolis waxaan maqlaynay dad baa la sixiray ama dumar baa raggooda sixiray waxayna u tageen nin sudaaniya soo warkaa boqol tir maa maqal waa maqlay nin sudaaniya ilaa maanta waddanka misaasaan maqli jiray waxa dhacday markaan waddanka yimi suuqan la yihaha tun fork dabaqa koowaad nin sudaaniya oo insurance campany insurancekaa leh ayaan kaga jiray insurancek markaa wendi baan u baahday insurancekaygi inaan wax ka badbedelo
قاسمي ما اسمه قرا على الورنجر ما حسسته بره راح مرك حفيظ سوق لبن بال فيديو الصوماليه مرك وحن سر انت لبن دمسنيان الباب جيسكيس سيس ايوه يردن تاغنا وان سوي السوداني قبل الصومالي بساق استاكت ايوه واللون تايم ده حاليا كان له ايوه قبل دي السلام عليكم وعليكم السلام بحي قلتلهم مسوداني تسوي وانا انا السوداني السوقي مخت مركز ما كره السوداني السوقي ايوه مركز بيقول تشري مركز يقول تشري كور السوداني ايوه مركز يقول ابيض بفعي السوداني مركز بدك كمبني يشور يسوي مخت ايوه يقول مركز متكل كالسا ايوه لو واحد سحره او السوداني اي حد مركز صراحه سنه شكل ايوه مركز يقول تشري هرم يا بوتمي مركز يقول بوتشر بانوي واحد واحد توصي انا واحد واحد قبل ما يجي يسوق انشورنس قارين قشمس ايوه مركز تري شغل سكور راح شغل اب اب فعنت ايوه قبل ما نخلص المرين ون اير سوينو اي شكد ان سودانكي هو يحي كي اي دونسي السعر اي نمت كده يحي سي تا او هوسو واحد تور مدد بكل تر واحد كلها دد بكل تر الصومالي با الصومالي ادنا بيت كسيتا واحد كلها ابا يغ سي دمبيه مركز مركز ما كسو دمهستو ادنا كا دمهيسو ايوه وسيت نو حق ويدي سو سودانكي راي وحيره xeer jira ma ay markaas aan ku muxuu xeer jira odayga iyo markuu ku yeel diido ha haye ama uu gabadha kale hayr in yar loo yar qaban jira ha markaas aan garta kiis Soomaali ka sheekeynay ha ilaahay haye inuu ninkay ay de gabadhu ay sheegayso ha markaas aan ku yiri ninkani company insurance ay u leeyahay anuu baabuur baan ka gashanaya ay ma aha insurance gabadha hadalkii aan u dhameysan ord sidis ay ورت بيرغا سن رمست ان وحد ددكو اي كاشيكانيان اي واخ كجيران صباح تاس قودمتاي قودب كلا ايا جيرو سحر كانو كو حدلينو ددبا يدو وحد لا سحرين اميسن الا سحر مثلا قبل ان حافظن بردغا جيري ادو واخ مسكو عررت بري حاف ان كو ورمو هو با وحو تري قبل بايدي ايا حنو سايبت المدو انا ولا سدي وحن كو الله عافيو مال دبا حتري قبل دي ولدنان ساو شيخ بايليو waxa hadda soo ficnaanaysaayo waxa ka dhex qeyliye shan nin oo kala duwan Soomaaliya waxaan ku yiri shan tan maxay sheegtaan marka qadba lacag ku laha gabadha waxa tir kulli wa jecel yahay marka ragii ba ka dhex qeylinay gabadha ma jecelahay aanka ma jecelahay anaga wuxuu xeel noqotay marka khiyali in kii soo gabadha liiska lagu darayo marka saanta waxa ay u soo tahay jaarno lahayn oo in aan gabadhi soo eego waxa aan diiday waxa tir maxaa dhacayo demaal number 6 iga dhigay saan ku yiri markaan soo galay gabadha iska jiftaayo kii soo galay xalay markaa ayay martin baanahay ka bixmaayo gabadha markaa saad dadka rumaysanaya markaa saad u dusay gaafulaya war iimaanka laga qaaday gabadha sidaa walaal markaa dadna saasay ay aamisay ha iyo xanuun kale ay jiraan laakiin imika waxa muddo xilliga markaan joogno inuu aad case-kaas aad iyo soo batayo imiga maalintan waxaan gabadh baa nin bay isfureen moqtay gabadhu waxaan ku leeyahay ninka madabeecadiisa xun bay waxa ku leeyahay ninkayga waa laga sirxay dadkaas sirxay dadkaas sirxay oo maxaa dhacay gabadh kulli iska raaco taas aas xirsatay maxaa sameeyaysa waxa ugu tiri ninkana u tagay kii ka si weyno dib baan soo sirxay isagayna iyay waa soo xishay moqtay imiga tartanka sirxirka halku galay miyaad aragtay dadkii Carmel deganaa oo la moolkayga wax sirxay moolka 24 way ya way waxa loo isleey ha bariyahan baa loo soo gelinayay weli moqtay marka arintii dhamaad suuqa isbedelay wadarkii malawi isbedelay nidaam tukaamada badan ma waxa ku leeyahay waxa noo qataray carabkan kale ee marka waa umad khayali isugu gudbinaysa marka imiga sheekadu waxa noqotay hadii lagu furo waxa weeyaan sixir waa sixir hadaan nin jecelato ku diido waa sixir hadaan aad u sii jecelato sixir buu hadaan shaqo weydo waa sixir businessku hadaan home care leedo home care ku kaanka kugu bato waxa weeyaan waa walaal sirxay kalaanka duu kugu qeyliyo walaal sirxay sidaas weeyaan maalin kasta walaal sirxay baa lagu jiraa waxa iyaga naadoo kulmay dhalinyaro dad 20 sano Mareykan joogay ayaa oo maalin shaqeyn 20 20 haye 20 days 20 years ayaa one day aan shaqeyn ayaa soo ilmu ajuma dadka markaad application u geysid shaqooyin badan oo jira oo kula dagaalamaya gibi gibi ha marka tiraahay maxaa dhacay dad form kan buu xusay shaqo la helay sanu gusinaya dad bonbo baahin dadkan in qaar ka baan u geeyay application iskaas ayo oo sir ah shaqo galaan ayo qof wuxuu ku oranayaa
نم مرة بمحاد عيو ميانا وقينا سحران إنا سحرين دادك عدوا اللي سرحان كل شيء غير دادك ورطة على والله سرحي واحد وبضان هوينك لكن دوها شو تلاقي ورطة يكرا سحرك دوها دادك وشي مرة تاوية اللبين دوها ورطة اللي معرفة ودبان هو يسيبه كادي دادك على سرحه واحد وغير دادك هيسة لا تقولي قلن فنانو كلاو على سرحي مايا والله سرحية. أتكو واحد لسكو سحر كريه. كاسب. هاي لكن ملك المشرف تدفن فينا ولا سرحية. ما مغل. لا قلب. واي. طلبات. ميان رأيت الدتك. الدتك بالود له. ميان رأيت يجوا لي واحد سرحية. ماي. يجوا الله مسرح. واي. نبغى دعاء ولا قي قهيل أيوه. أم ببدأ عن عبيه. سحر كان قبلنا لك. سحركم مقبته. سوتشيتك. واي. يا السحر مرك. دليل يسوي. حبين كي حداد سكسي حطه. عادي. عادي حداد سكسي حطه. يا فرفور مينة. أتصل على سكاس حتى الله ما لبيقنا سحركم ما قبض غفك الغف قاومي ما قبض لا سو قاوم سحره مغفى عندك سحرته غف مستوى دش سكاس فرق أربعة وكل سحره بسطيها أوكي أوكي هذه أربعة مسنت دا وذا البرامج كاسي كوسا فين لنا سحرك يحيرها الصمار ذا كام سين أنت سايا الكوسا كلنا تاني كلنا كان ضمبي برامج كانوا كلا أنت تبوك المدونة وحال حلاه يمستفى مارتن وذكرت جسدايو لبد قليو